shir in muddo ay ugu socday mid ka mid ah beelaha degaha deegaanka qorilleeya gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo gabagabeeyay deegaankaasi iyadoo shirkaas ay ka soo baxeen qodobo dhowr ah. Qadar Tarabi ayaa warkan ino soo diray. Shir beeleed muddooyinka u dambeeyay uga socday beerada qorilleey ka tirsan gobolka Sool beesha Bahar sabab ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa la soo gabagabeeyay iyadoo laga soo saaray qodobo. Shirka xidhitaankiisa waxaa ka soo qayb galay garaadka guud ee gobollada Sool, Salaabcayn iyo gobolka Doolo oo qaal waxgarad siyaasiyeed qurbajoog iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugore halka ka hadlay xubi ka mid ah guddiga qabaqabada shirka oo akhriyay qodobadii ka soo baxay shirka. Waa bayaankii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynihii beesha Bahar Same ay ku qabsatay deegaanka Qorilleey oo ka soo bilaabmay 24-kii bishii Juun ilaa 1-da bisha Julaay 2019-ka. Beeshu waxay alle u bariday naftooda iyo qeyrkood Soomaaliyeedba in Eebbe subxaanahu wa tacaala uu ka faydo hagoobta colaadeed iyo abaareed ee indhawaalada dul hoobanaysay. Beeshu waxay si adag uga ballantay Soomaalina ugu baaqaysaa adkaynta iyo dhaqangelinta shareecada Islaamka. Beesha Bahar Same waxay tolweynaha dhulbaante ugu baaqaysaa turxaan bixin iyo midnimo gudahooda ah. Beesha Bahar Same waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa nabadgelyo. Beeshu waxay u haysaa derisyadeeda iyo inta ka durugsanba gobol nabadeed. Beeshu waxay isla qaadatay adkaynta iyo hirgelinta heshiisyadii nabadeed ee ay la gashay walaalahooda Cabdi Garaad iyo Cumar Maxamuud. Beeshu waxay caddaynaysaa in ay jidbixiye u tahay cid allaale iyo ciddii wax u sheeganaysa dhiig iyo dhaqanba. Waxay beeshu u gacan haadinaysaa tolweynaha dhulbaante iyo darisyadaba in la iska kaashado ilaalinta dalka iyo deegaanka lagu nool yahay. Waxa iyaguna dhankooda isku dabamaray hadalka uu qaal qurbajoog iyo waxgarad kale dhammaanta soo dhaweeyey qodobadii ka soo baxay shirka. Waxaan laalay wixii halkaa Bahar Same ka soo qaadatayna oo halkaa lagu gabagabeeyeyna waana qaadanay waana soo dhaweynayna. Waxaan ku soo gabagabeynayaa nabadda iyo dadka idinku soo guuray soo dhaweeya. Nabad buu qaatay beelaha derisyada oo dhan, nabad buu la qaatay dhexdiisana, nabad buu la qaatay Soomaalidana, nabad buu la qaatay maamuladana, nabad buu la qaatay cid walba oo Soomaaliyeed, nabad baynu la qaadanay. Halkaa waxaynu odhan karnaa salka ayaynu lu ka dhignay. Ilaahay nabadda horta haynoo taabageliyo, mid cagaheeda ku dhisan oo Ilaahay istaagto waartana Ilaahay haynooga dhigo. Intaa bacdigeed annagu haddii aanu qurba joognahay oo nalagu xamin jiray hubka iyo gawaaridaas cadhisanaysa iyo tekniko iyo qoryo, maanta waxaanu u soo jeednaa oo aanu ballan qaadaynaa horumarka ay beeshu ku tallaabsatay, ee ay doonayso inay ummaddu horey ugu dhaqaaqdo, ee horumarkaas ay nabad u dhalisay, inaanu ka qayb qaadanay haddoonu qurba joognahay. Taageeraya oo aan ku faraxsanahay oo aan soo dhaweynaya oo aan leeyahay taabka geliya, hana loo diyaar garoobo mar kasta ha loo taagnaado arrinta qodobka nabaddu. Hadduusan Ilaahay inuu suurtagelinna aynu waxba qabsan karayn, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay waan kugu mahadnaqaynaa shirka wanaagsan ee aad noo ogolaatay inaanu qabsano. Mahad baan Ilaahay kaaga celinaa ballaadhan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddidii qabanqaabada, haddaan nahay beesha waasha, haddaan nahay beesha anaafa ku hadlaya cuqaasha beesha, guddidii qabanqaabada ee 15-ka ahayd ay soo xuleen garaadka guud iyo cuqaashu ay soo xuleen garaad jaamac si gaara, maadaama uu inoo qabtay shirka kan oo uusan inoo qabsoomeen isaga soo jeedinteeda la-aanteed inuusan inoo qabsoomeen. Runtii si gaara ayaan ugu mahad celinayaa shirkanna. Kulay shirarka hore kulay magacyaha loo bixin jiray shirkan, aan ka ilaashanno waxyaalaha cadowga ku ah nabadgelyada oo ay ka mid yihiin warxumatashiilka iyo sixin waxsheega. Halkan shir bayn isugu nimid, Ilaahayna waynagu guuleeyey. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay noo hirgeliyo. Haddaynu nahay beesha Maxamed Garaad, maanta halkan si wacan baa shirku inoo ku dhacay, si mugloyno ku dhacay. Waxaan leeyahay ka hirgelin. Aan raggii ugu horreeyay daa uqaal tahay
هذا هو قرب تهي هذا علماء تهي بان لقبا دقان كان متانا الوبحي قرية كارين مهد لغي لوعلي هوشا يقوغشا يو على باريغا اي حلكا وين اسكسارين ينوهو قامينيين هذا هو ضيال تهي يهدي دليارات تهي يهدي قبضبات تهي مهد لغي لوعلي لو مهد لغيان لقبا waxaa gabagood halka ka hadlay garaadka guud ee gobolada Sool Salaagayn iyo gobolka Doolo-galbeed Jabal Gargaari iyo shirweynihii aynu u ballansanay nabadana isugu keenay wanaag iyo turxaan la'aanta iyo ilaahay adduu ku roon yahay isfahamka iyo go'aamada khayr kalena inoo gu soo gabagabeeyay الله عز وجل بينو او مهد علينين شروينه هنا شروينها حيقة يا الله بريقين الله بريق حيقة هدي يا هاي انو سهلو وعينو كدقان دونا وناكسن شقادو وانو قيب سنتهي سيداسي شقادو او قيب سنتهي يا اللو قوض حساب تمد دونا معاها هوليه اينو كوب اللامي كاقب سومي معاها ان شاء الله تعالى ان كاقب سومين معاها انو ان شاء الله تعالى كو كرور سن دونا go'aamadii aad ka soo saarteen nabadgelyada minnimada turxaan bixinta ilaahay adu ku roon yahay horumarinta deegaanka iyo ilaalintiisa go'aamadii aad ka soo saarteen oo dhan way idin gudoomiyay ilaahay ha inooga yeelo kuwo khayr qaba hadda cala waxaan ka taataabanayaa nabadgelyada nabadgelyada qof kasta oo beeshan ka mid ah masuul buu ka yahay rag iyo dumar inuu ilaaliyo inuu dhowro in meesha dhibaato ka imaan karaysa uu qeyla dhaanka keeno khadar tarbi somnis tv qoray